kulan ay maanta magaalada Galkacyo ku yeesheen waxgarada Salaadiin haween iyo xubnaha bulshada qaybooda kala duwan mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Mudugga ayaa kaga hadlay aragtidooda ku aadan awood qaybsiga siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona sheegay in ay ka waayeen Galmudug wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Qaar ka mid ah waxgaradkii Salaadiintii ayaa kulankaasi kaga hadlay go'aanka ay ka qaateen dowlad goboleedka Galmudugga. Qabiilkii reer Macaale oo wax ka maqnayn ujeedka isugu yimaadeenna waxa weeyaan xafladan loo dhigay sabab jirta oo ku timid qabiilka, waxay kalsoonidii rabaan in kala laabtaan oo kala laabteen maamulka hadda ka jira gobolka Galmudug, maadaama ay ka waayeen waxtar oo iyaga ay ku naaquseen oo waddankoodii ku baaboo iyaga ay ku lugo'een oo aysan waxba ku lahayn wax qaybsiga awood qaybsiga ka jira maaragtay maamulka Galmudug lagu dhisay ilaa federaalka. Waxay go'aan ku gaareen inay kala noqdaan kalsoonida iyadoo haddana maarta ay diideen canshuurtooda in laga qaado gobolka, ay ogeysiinayaan laamaha amniga, wasaaradda maaliyadda oo Galmudug dhammaantood waxaan ogeysiinaynaa inaan maanta wixii ka dambaysa laga qaadi karin xoolaha iyaga dakhli laga qaado oo dowladda loo xareeyo. Waa ka weyn xaq iyagii, waa ka weyn wixii aan lahayn, waa ku qatilnay nolakama warqabo dal iyo dad haddii aan lahayn waa ku lunay. Hantida aan leenahay lama canshuur kar maanta wixii ka dambaysa. Midda naga dhexaysa oo waddanka marta sida dekedaha maanta iyo kasamadana qaybtayada ayaan qaadanaynaa ama waaba joojinaynaa. Marka xiga anigu hadal badan ma aqaan, laakiin waxaan taabanahayaa meesha danta ah. Nin baa wuxuu yiri baa la yiri niman yahow adduunyada waxaan la irkigooyaaboo ashahaadka mooye waxaan erey kale u daay. Ninka ii yiri adeerkayna noqo oo daana ila toosi ana udubkan kula dhacahaya way afici weyn. Ninka yiri arada aan wada degno oo toban xero aan ooto adna jilib xun awrtaada dhoobna way anfici weyn. Ninka yiri aroor baan nahay ee waabi arigaaga ana maaxdayaan layla aragna way anfici weyn. Waxaan idin leedahay kelmadahaas ku dheeraan mahayo cudurka annaga meeshaan saakana soo istaajiyey. Waxaan ka mid nahay haddaan reer Nabcaalan nahay dowladda Galmudug oo aan ka mid nahay baan kuna kalsoonayn kana mid ahay. Waxaa noo soo baxday xaquuqdii aan ku lahayn Galmudug inaan ka weyn, inay tahay aniguna meeshaas ii taagno oo Galmudug iyo takarto ha ku cunto wixii nacfi iyo magac iyo xibin ay leedahay wax laydinka siin mahayo. Cali cilmi af yare oo dowladdii hore ka gabyahaan ku maahmaahayaadoo wuxuu yiri mulkadii adooga ra kala moodhara ha siista hana kula mardaadiyo, haween maraya boon dheere adiguna malluunimo ku joog waa imari weyd. Ayaday naga taagan tahay annaga saaki, waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, waxaan ogeysiinaynaa dowladda xubnaha Galmudug, waxaan ogeysiinaynaa dowlad goboleedyada dhammaantood muslim wixii ah, waxaan ogeysiinaynaa annagu reer Nabcaale haddaan nahay dhibaatadii Galmudug ay nagu hayso aa u adkaysan weynay. Kelmad kale hadalkayga waxaan ku soo xirahayaa annagu haddaan ciidan leenahay iyo haddaan axdii ilaa qadarkeeda leeyahay degaan magaalo leenahay anagu Galmudug bannaankan ka joognaa. Ciidan haddaan lahayn, haddaan odayaal lahayn, haddaan culumo lahayn, kabana joognayna waa nala joojiyey. Waxaan ummadda ogeysiinaynaa qoorqoor iyo annaga nabadey nabadey nabadey. Waxay ka soo waxaan ay qoorqoor annaga dooranay. Markii aan dooranay wixii annagu aan u dooranay iyo qaabkii aan u dooranay kamaana helin. Waxa weeye muslimka naga mid dhig baan iri waana ahaan weyday. Waxaa noo soo baxdo go'aan aan ku gaarnay markaan beelahaas nahay inaan qoorqoor aan kala laabanno, kalsoonidii aan ku dooranay inaan kala laabanno, inuusan madaxweyne noo ahayn, inaan wax kala soocannay isaguna Galgaduud iyo wuxuu jooga waddankaas isu annaguna Mudug baan joognaa. Waxaan muslimka ogeysiinaynaa dadka kale oo maaragtay dadka kale oo
مسلحة حولها كلها يوحنا ويسيرنا إن كاسي ماشى أنا وأنا شغل إنه نحن بتجليه بسم الله ما قايبوا باهلا محمد ورسبه وحن كوه الله يا عتك قبلها رير بعالي أرنت هل كان ما تلو يمد أوه عبشة بيشة وحوي هدان ونهاي بيشان هل كان فديدا رنتي وحنو أهين أس أسياشي قل مدوك وحنو أهين تد إن بدن ذلك أسوه هل جمي هوري دب رنتي ما ملك قارقار وحنا جل كل مي وحن قادن كرويني عدالة درة حشمة درة تحجلين الآن يو إن حشمة دي يو حلكي يو قايبتي أن كلها إن أنو كويني سيدا درتين دانو نهاي دمركي بيشا وحان لقبنا انتر أضياشو يراهين انت هل كان لغيري أيانو لقبنا ولالك يا أحمد غورقور وعبدان بانو لصو شغيني دادكي وغور ريي او قعاقبتي او ميول بزوان برسيي وانا هين وانا هين دادكي قلبه أس أسي ومدح وينو وغور ريي كيبي كوة وانا ودوغا سلاسي هاي وانو لان هاي إنا مضمين مضمان بالهين إنا لتحقليه هرأي يدب ما يدابا آنا هين دالي ياشا وعما عريالك صوماليا وعن تاريخ لهين إنتا إنا لكوتي أقليه والحق لهين عبد الله إزاي الله يصب بالله بي كسوك هاي مالك الهلال إلا هر يدب وأبو شاقية لكن سلاس ويه وعن لا يعني مرك أيضو ساعة تهي أيضو تاريخ لات لين هاي أيضو صومالية سؤكتهي وعن لا يهي ولا الكي أرقور نقام عشان نمت عقلين وهي أنو كو أنو الدور اللي وكويني هاي عدالة سنان إيوه إنو نوال باوهم مذيهي أو عدالة إنو سيوه وهي قارتي إنا أنو حباء عن كهرين وعن مركة أغيسين إنا عالمك أغيسين إنا أغيسين إنا هي يدها عالمك أغيسين إنا دولة فيدرالك وحن أغيسين إنا ويوشيغينا إنا كلا الله بني كالسوني دي الشري إنا نو كوها ودورني إنا كلا الله بني بني كنا كتشو إنتا مركا كتبه وعوية إنتا كلا وفافا إنتا وقرال والوصو داري دونا عشورتا إيوه وهي لمدة ونوضلين هاي ويشوشيني ساعدها لك بالحب إلا لهلو دولة عدالة ومدى وعقائب سه انت اسي كدب يا كولان كان لغا سو ساري والقلالة لا يضونا سي توسا والبهين تلوغو آخرية قوضا بادي كسو بحي كولان كان وحامد بالله شروع بسعودي مقالة قال كعيو حرونتا قبل كمدوك بيشار هين بعالة واشكيك اللي يمد دالك يدبديسي waxaan muddo bil ashir uga socday magaalada Galka iyo xarunta gobolka mudug beesha reenab caala oo kamid ah beelaha wax ka dhistay maamulka galmudug markay aragtay beeshu cadaalad darada sinaan laanta awood qaybsiga beelaha sadbursiga ku takrifalka awoodeed midda muddo kororsiga sharci darada ah oo uu sameeyay maamulka galmudug ee uu madaxweynaha uu ka yahay axmed abdi kaari qorqor waxay soo saartay beeshu qodobadan soo socdo beeshu waxay kala noqotay kalsoonida maamulka galmudug oo madaxweynaha ka yahay axmed abdi kaari qorqor lambar 2
beeshu waxay joojisay wada shaqayntii maamulka iyo beesha. Lambar saddex, waxay joojisay dhaqaalihii iyo hantiyadii laga qaadi jiray mid ganacsi iyo mid gaadiid iyo xoolaba. Lambar afar, beeshu waxay joojisay ilaha dhaqaalaha gobolka mudug ka soo gala maamulka galmudug oo naga dhexeeya ilaa la helo maamul iyo nidaam sax ah oo cadaalad ku dhisan. Wabillaahi towfiiq. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.